kulankan oo ahaa mid looga hadlayo qorshayaasha wax ka beddelka arrimaha bini'aadnimada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Qeyre, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ambassador Jamaal Maxamed, madaxa arrimaha bini'aadnimada u qaabilsan qaramada midoobay, dowladda Soomaaliya. Qorshaha wax ka beddelka arrimaha bini'aadnimada ayaa lagu sheegay in xilligan ay u baahan yihiin 2.2 milyan oo Soomaali ah, halka dadka saaidka ah ee xaaladahooda ay tahay ay gaarayaan waa 5.4, waxaana sidoo kale la sheegay inay gudaha ku barakaceen 2.1 milyan oo Soomaali ah, waxaana qorshahaas la sheegay in lagu fulinayo lacag dhan 1.6 milyan oo dollarka Mareykanka. Markii uu kulankan soo idlaaday ayaa waxaa warfidiyanka tafaasiil dheeraad ah ka siiyay xildhibaan cilmi Cumar Caysane. ونحن حسن على خيفة لنتي شركة حكوصة وصنعة قرشاعة لوقت ستيدي التوان اللي قد قادها من هذا الدمو وصنعة كلا سوى بعفري في رمضان مدودة لقوة الشعبين اللي ناشا عالم قرش إلى سدح مليون وقف سبيل قرشي وحلوه كارسين لها إذا صنعة كلا قعب سنة بابا عرار في مكلا بين هذا الدمو ayaa waxa la soo bandhigay qorshaha 1.6 billion inay loogu talagalay in looga shaqeeyo arrimaha bini'aadamnimada sanadka 2017 qorshihiisa guud oo sanadka 2017 iyo shirkani waxaan ka soo qayb galay dhammaan dadka ku hawlan oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Mahad Xasan Cabdi, Mahad Tawakal, Telefishinka Star, Muqdisho.